بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعند وضيال كسو دوادا ورئيسك تدباتك وعد آلاب كالسعوتان تي في يونيفرسال مقال دا نيروبي برنامج كينا ورئيسك تدباتك سيدة دارك إيسان وحا إسبوعا مرتين وقوة برفايسر أحمد إسماعيل سمتر وأقويان سوماليات وانا برئي المدوح كده جامعة كتالة مرايكنك سيدة وكلا برفايسر كو أن وحو كمدي هاي مشرحين تي أترتم يحلكي ودن بيي أما دو رشدي ودن بيسي إيه لباكن لبيه طبانك إدالك سوماليا madaxweynayaasha u tartamay waa dhanka kale markaanu ka eegnaa saxaafada kama marna waxa uu ka mid yahay wariyaha hore ee raadiyo muqdisho sidoo kale BBC da ka soo shaqeeyay aan waxaan jeclaan lahaa intaanan professor ugu gudagelin wareysigeena qaybiisa dambe in marka hore qofka isweydiyo muxuu yahay professor Ahmed Ismaaciil Samatar waxa laga yaabaa dad badan inaysan aqoon hoose ku lahayn ama TV-yada ay ka arkaan ama adoo meel ka hadlaya waxaan jeclaan lahaa adoo soo koobaya aan si aan waqtigana u beeqaamino محو يهاي بروفيسور أحمد إسماعيل سمتر من كان أقول يقف كأنا أقول وقف صوماليا نين صوماليا وكل كده جوجا مجال الجبل اللي يراه كل شيء وهرجيسة وجرتة صدّن كيلومتر وحن كبنين حاجة قلبت ككعكة وبرلي وبدن هلك يسقول لك الجلي مركان يراه ملعمة القرآن كي دوسي جهوسة دوسي قد حي دوسي قد سرنا عمود بوردين كيجي كجلي سواء شيء تدري بيتنا إذا عدي مقدشة كشقيه سجال بلاد إن كده ديتنا بي بي سي ده صدق حسن نضاد يو حاجة كشقيه ديتنا مريكن وجود بي إن الجامعة ده كجرو ألك أفر ديجري كقاطي إن صدق حسن نضاد أنا وضن كمريكن كجامعة ده هو جو حكي دي جي سديه ده حسن نضاد نهرمود كها كل التخصصات علمها حاجة سياسة ده إيه دقالها دونكو سدى يسكو حرينيين International Political Economy ayaa la yiraahaa takhasuskaygu yahay bogag baran ka qoray Afrika iyo Soomaaliya jiray article badan ka qoray abuuray journalka academic-ga ee Soomaalida arrimaha qusaya qura adduunka ka jira afka ingiriiska oo bildaan la yiraahdo sanadkii mar soo baxa arrimahaankaas ayaa taariikhda u tahay waa gartay ee professor waxa joogtay magaalada Nairobi mana aha dabcan markii kugu horeysay aad Kenya timaado ee maxaan dhigi karnaa ujeedada socdaalkaaga muxuu ku saleysan yahay dhowr amurood mid horta iska yar nasasho oo waan yara daalanaayo shaqo badan sanadkan iyo barkii ugu dambeeyay socdaaladii Soomaaliland gudaheedu ay ka mid yihiin ayaa dee aad iyo aad u cusleeyay marka inuu xogaa yara nasto dadan asxaabnahay oo magaalada Nairobi hareeraha degan oo qaar ay Soomaali yihiin qaarna aanay Soomaali ahayn iyagana inay soo booqdo oo la soo sheekeysto oo soo cusboonaysiyo wada hadalladayadii iyo saaxiibnimadayadii ayaan u baahday laakiin shaqada labada amuurood ee aanu imid ee dhabtihi waxay ahayd mid doodo socda oo ku saabsan arrimaha Soomaalida iyo khaasatan Soomaaliland arrimaha in aan ka qayb galo midna ay ahayd oo shalay aan dhameystirnay film aan ka shaqeynay oo dad halkan fadhiya oo technique shaqada yaqaan filimada sa loo sameeyo documentary ga la yiraahdo ayaan la shaqeynayo oo ku saabsan arrimaha Soomaalida burburkii dhacay halkuu ka yimid waqtigan waxay taagan mustaqbal la duu jiray iyo rajo hadlay jirto arrimaha ay ka soo balaaran ayaanu shalay studio ilaa 3 saacadood iyo bar ku jirnay marka waa la duubay imanka waxa la gali doonaa marka sidii loo googeynayo la isku xidhayay waxaan fili doonaana 3 bilood dabadeed inuu soo baxo oo la arko marka hawshaasina waxay ahayd kuugu waaweyn aanu imid marka aan ku hadlayno siyaasadda dalka Soomaaliya aan waxa tahay aqoonyahan si weyn ugu dhondoolola arrimaha Soomaaliya xaaladii isbedbedelay dawladdi faraha badnaa ee soo maray aan ma safiir bay dhawaan u soo magacaabday dawladda Mareykanka waana markii ugu horeysay ee safiir Mareykanku ay u magacaaban dalka Soomaaliya 2019kii wixii ka dambeeyay maxaa la dhigi karaa ujeedada ay dawladda Mareykanku ay Soomaaliya ka leedahay maxay sida dawladda Soomaaliya markaanu ka hadlayno fursada ah oo ay ka heli karaan oo maanta jaanis ay ku haystaan markay ka helaan inuu safiir Mareykanka Soomaaliya joogo excellent question was su'aal aad iyo aad taagan oo dhawaan dhacday waxa ay saameynteedu tahay iyo impact-keeduna u baahan tahay in la rogrogo marka haddaynu maanta bulowaanu labaanu kala qaybin arinta mid waxa weeye Mareykanku danta uu kale yahay iyo waxa laga yaabo de inuu qaban doono midna waxa weeye Mareykanka soo noqod kiisaasu sida uu saameynayo Somaliland waxay u tahay ilaa wadan gooni ah halka baxay oo yiri wadan gooni aanu noqon iyadee Soomaaliya konfurti siday u saameeyay magaalada Muqdisho labadaas ayaanu kala qaybin aan waxan qaba Mareykanku horena waan uga hadlay arintaas danta ugu weyn uu kale yahay oo ma arimaha Soomaalida waa saddex oo waliba mid aad ay u dambeyso
لكن لبا ugu horeeya kow waxa weeyi badda Soomaalida ee dheer ee deerta Somaliland iyo tan Soomaaliya marka isku xidho waxa weeyi badda ugu dheer Africa oo dhan the longest coastline in Africa way de wadoqtay waxay ka dhici jiray wali laga baqay inay soo noolaato budcadnimadii marka nabadgelyada badda iyo xeebta aad iyo aad bay muhiim mareekan iyo asxaabti sabartooda bayac mushtarigii adduunyada ayaa aad u cawday oo insurance kharashkiisii waa laga bixi kari waayay marka taasi waa nabadgelyada badda talabaad waxa weeye arinta ku saabsan argagixisada aad iyo aad buu mareekanku arinta uga warwaraya maha un argagixisa waddanka Soomaalida gudihiisa dadka ku dhacda oo dhibaato u keenta laakiin argagixisadaas inay soo gasho wadamada ay Soomaaliya dariska yihiin iyo Somaliland ay dariska yihiin oo Djibouti ka mid tahay Kenya ay ka mid tahay Ethiopia ay ka mid tahay oo saddexda wadanba ay aad saaxiib u yihiin wadanka Mareykanka de Djibouti waa dagto saldhigga ugu weyn ee qura ee Mareykanku ciidam ahaan uu ku leeyahay Afrika oo dhan wixii ka hooseeya Sub-Saharan Africa Djibouti buu ku yaalla dad badan oo Mareykan ah joog de halkan waad garanaysaa xoolaha ka yaalla iyo dhaqaalaha East Africa oo dhan halkan ayay xundurtiisii noqotay Ethiopia waa waddanka ugu ballaaran ee geeska yaala oo ilaa 280 milyan oo qof ayaa ku nool Mareykanka oo saaxiib ay ahaayeen muddo fara badan marka wadamadaana in laga ilaaliyo argagixisadu inay soo gasho oo ay galiso khalkhal xoog leh Mareykanku wuxuu ka qabaa warwar weyn halkaas iyo Mareykanka oo marka saddexaad ka sii warwarsan in dhalinyarada Soomaalida argagixisa galaysa amba ku jira qaarkood intay Mareykanka yimaadaan ay Mareykan dib ugu soo noqdaan oo halka ay khalkhal waddanka Mareykanka gudiisa ka galiyaan arrimahaas Mareykanka horta waa nabadgelyada xagga badda iyo nabadgelyada geeska way ka helaya waxa saddexaad ee soo raaco iska yar fog waxa weeye arrimahan la yiraahdo humanitarian aid dad Soomaaliyeed oo caayroobay oo abaaru had iyo jeer ay hayaan oo dagaal ay baabiyeen oo degaajadoodii iyo fulxumadoodii adduunyada laga arkayo in wixii sadaqa ee la gaarsiinayo la gaarsiiyo oo de waa ku wali fadhiya Kenya dusheeda halkan way fadhiyaan qaxootiga xarooyinkii waaweynaa iyo waddanka gudihiisa waad ogtahay marka arrimaha humanitarian kana Mareykanku uu soo jeedo wax ka qabto taasi waa Mareykanka su'aashu marka labaad waxay noqonaysaa maxay Soomaalida xaqeegii u tahay anuu labaanu kala qaybin een Soomaaliya muqdisho dawladda fadhida een ilaa labada in la kala saaray imka weeyaan oo deweyn horta la wax la dafiri kara ma Soomaaliya iyo Soomaaliland Soomaaliya iyadu de waa caadadii soo jirtay waxa weeyii dawlad la naas nuugo in la helo ya oo dhacdhac badan laga helo waayo dadka madaxda ka ah waddanka Soomaalidu kuwa maanta jooga iyo kuwii ka horeeyay shaqadooduba wax kale ma ummad Soomaaliyeed oo la dhisaya ma jirto waxa weeyii kolba waddan la helo in la naas nuugo oo waxooga laga bariyo laga helo amba Turkiga ha noqoto amba Ingiriiska ha noqoto amba Mareykanka ha noqoto Mareykanku kuwaas uu ka mid yahay oo waliba lagu tuhmayo de inuu yahay waddankii ugu xoolo badnaa wali adduunyada inuu yahay taasi weeye taa ugu weyn ee Soomaalidu ay raadinaysaa dawladda Muqdisho fadhida iyo Xasan Sheekh soo aad garmaysid taasina inay dhawoobi doonto anigu u maleyn maayo laga heli doono xoolo fara badan waayo laba amuurood baa taa hortaagan mid waxa weeye dhaqaalaha Mareykanka la fahantiisa oo nimka ogolaan karin in xoolo kale oo badan la galiyo waddamo kale oo shisheeya waddanka Mareykanka gudihiisa President Obama waxa halka cunaha haya markay dhaqaalihi noqoto baarlamaankii Mareykanka ee guriga hoos ayaa lacagta gacanta ku haya khasnada gacanta ku haya way u ogolaan laayihiin marka xitaa waddanka Mareykanka gudihiisa kharash badan wadooyinkii oo gaboobay kaabadihii oo gaboobay airportkii oo baahan in kor loo soo qaado way u ogolaan laayihiin lacag in la qaado Mareykanka halka la geliyo waxaan u ogolayn dadkii baarlamaanka ku jiray marka dhaqaalihi Mareykanka kuna imi kunbu ka soo yarbaxaya debbo maxaan ku rahay arintii khasaarihii weynaa ee dhacay 2018-ka ay ku jiraan marka halkaasii yaan laga filin xoolo badan inuu Mareykan soo geliyo Soomaali aniga ay muuqan mayso laakiin xagga ciidamada iyo waxooga because nabadgelyada ku xidhan tahay inuu ka taagaro Somaliland bay noqotay xamar dadka joogana anigu ima muuqato inay yihiin dad ka faa'iideysan karo garan kara shaxda sida loola ciyaaro Mareykanka waayo wax iska bedelay siyaasadii dibadda iyo dadka maamulaya iyo kartidooda ma jirto waa wixii hore un baa yaala iyo kuwa malaha kuwii hore lamida aanba kaba daran oo qabiil iyo waxbaas lagu keenay in meelaha la geeyo maaha dad la soo saaray oo maaha miidii waddanka la soo saaro dib loo habeeyo safaaradihii iyo siyaasadii dibadda Somaliland bay noqotay de Somaliland waa waddan ilaa imika 22 sanadood daba ordaya adduunyadu inay gooni u aqoonsato waddan gooni u taaganimiya Mareykanka kuna maanta hadduu safaarad keenay
magaalada muqdisho adi halka waxa ka imanaysa albaab xiran ba ka imanaysa marka Soomaaliland waxa la gudboon oo iyadana ay saasantu noqonaysa de inay gartaan inaan albaabada ciyaar ciyaar lagu furi karin oo marka shaqo cusub iyo fikrad cusub iyo strategic cusub ay u baahan tahay inay taa hargeysa lagu hayna ilaa ay imka u maleyn maayo waxaad ka mid ahayd musharaxiintii aan u tartamayay xilkii madaxtinimada dalka Soomaaliya muqdisho aad tagtay sanadii 2012kii een doorashadaas qof unba ku guuleysan laha xasan sheekh baa ku soo baxay een sidoo kale to xisbiga heel qaran baad waxaad buddhiga u ahayd gudoomiyihiisa ahayd oo kaga qayb gashay een waxaad ahayd xubin baarlamaanka ah oo Soomaaliya ah een inta badan waxaad ka hadashaa oo dhalishaa een musuqmaasuq iyo qabyaalad inaysan ka marayn waxa ka socda Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho een markaad adiga xubin baarlamaan noqonaysay kumaada iimaan een xubin sharafeed ma ahayn أحمد إسماعيل سمتر وبروفيسور أقويهن وقالوا بهاي هلق فائدة يستو كمادن إيمان قبيل كلفتر كا كتمد حل جيداتك تي إن ملاديه كرا واحد ندي بقول لعبة تي مجال ذي هرجيسا إن واحد إن بدن أولاً وجدر تي أما دذال حق لجلس أي وقت بدن إن أنا أذكر إما دون يسوع جون استاج سومالن إيه من نمال سومالي إيه وده جرك سيد الله أتكين لها إن مركات هذا هرجيسا كل لعبة تي واحد ذلك قاركي أي أركان في قتالك كما جنتكو مركات ماشي تكتيكو هم قوذي حلك يا مقام كي لهيد أد لهيد أد أركي ويدي إن أد استر الله إله سومالي لاندت كايو كل لابو محاد كفي ليس شلي مركي آتيك إيسا مقدشة ما دام أد تكتي حلي لباتن سنة بربرا وكجر دبات أي كجرتي أدك لفتر كاقا قبيل أد كسو قشو بارلمان كقبيل أد حبين كاقا أهيد محيطة الرجادة أقبتي وحاوي هورتا أنا قبري هورا من كردوري الله تسنة دود لقجو سؤال شادوا سؤال آدو قيمة لي أو باحد وين لي aan marka ay dul qaada hadan yara dheereeyay hadalka waayo su'aasha culus aan anigu muddo dhowr 20 sano laga joogo ayaan academically warqad ka qoray buugagan qorin ay ku dhex jirto in la kala saaro qabiilka iyo tolka qabiilku waa rag is urursaday oo abtirsaday oday ku abtirsaday aan hawshooda iyo shaqadooda iyo muraadkooduna uu yahay inta kalena inay cudaadiyaan amba ay dhacaanba oo booban oy cadaadiyan iyaguna gudahooga inta ay dadka kale farta ku fiiqayaan ay is urursadaan qabiil ahaan isku urursadaan abtirsiimada marka dambana iyagu gudahooga ay iska cunaan oo isii daadad oo isii furfurato isii furfurato oo kalida adigu aad soo baxdo qabiilku waa kaas tolimaduse waxa weeyii de qof ku xidhan degmo iyo dad oo ka yimid oo ilaahay ku dhex abuuray oo nooc walba dadkaas soo garmis oo qabiil qura aan ahayn soo garmis oo halkay hooyadu ka timid halkoo ay baa ka yimid iyo waxa soo dhame ay isku xidhan yihiin garanayna xaqqa dadka kale ay ku leeyihiin amba Soomaalida kale ha noqoto amba dadka Islaamka ha noqoto amba ha noqoto dadka Afrikaanka ha noqoto amba bini aadamka human rights halka xitaa ku gaarsiinays ayay weeyid tolnimadu daanu tolnimo waligaa kama tagin soo garmis tolnimo kama tagin inaan qabiil ka yimid oo dadka ay dhalay ayaa dadka maxaan ku raa aan ku dhaato iyaguna igu dhaatan ana aan ku faano waligaa kama tagin wanaagoogana deynan maxaan ku rahay wado kama tagin laakiin aniga waa qabiil oo abtirsimada foosh xun leh horana iguma soo korin ana waligaa kumaan dhaqmin imikana kuma dhaqmo soo hada garmist taas waa tii qabiilka tagida magaalada Muqdisho iyo baarlamaanka ka soo galideed waa runta oo de wado kale lagu soo gala intaad is soo sharaxdo cod dadkii Soomaaliyeed ay ku siiyaan lama gaarin waxa la dhigay mabda'a in reeruhu ay keenaan dad baarlamaanka u soo gala taasan ku soo galay xasan sheekhna ku soo galay dad kuwa kalena ay ku soo galeen soo hada garmis waa wax naafaysan oo fool xun baahayd laakiin dawa kitaabkii la noo dhigay ee la yiri albaabkaas umad ka soo gali kartaa anigu se waxaan u imiday xisbiga heel qaran waxay ahayd hadii albaabka laga markaad ka soo gasho deetana inaad ka baxdo meel kale oo aad siyaasad cusub wadankii la keeno oo ah mid laba amurood ku xidhan cadaalad iyo karti iyo aragti dheer ku xidhan cadaalad iyo kartiduna ay fooda saareyso dadka ugu liita oo 490 dadka Soomaaliyeed ee biyo la'aanto haysto ee dhalinyarada shaqo la'aanto haysto ee cudurku meel walba yaalo ee maxaan ku raahay jacadadka iyo fulxumada meel walba ay taalo ee wadooyinku xun yihiin ee aanay koronto iyo electric energy aanu jirin ee biyo xumaanto ay haysto ummada Soomaalidu maanta adduunka meesha ugu liidata way taa inaad wax ka qabato ay anaka heel qarana keentay sidaasna anigu horta doorashada ku soo galay laakiin de waxaan arkay inaad laba amurood oo hadii aad horowsi soconayso lagaaga baahan yahay inaad qabiil iyo wax ururiso ka sii darana inaad lacag wax ku iibsato oo dadka baarlamaanka la keenay iyo odayaasha baarlamaanka soo sooray
iyo odayaasha sida lagu soo saacay waxa soo dhami waxa yahay wax malaxaysan oo qabiil foolxun ku jiro oo la kala iibsanayo de markaan arkay waxaas xisbiga iyagana ay mabda' u ahayd inaanan codna iibsan qabiilna aanan gelin ee ummada Soomaalida iyo baarlamaankaanu tuhmaynay inuu noqon karo dad inay soo galeen dakarti iyo daacadnimo iyo wadan iyo qaran iyo islaanimo dhaba aaminsan inaan arintaa ka iibin karno way suurtagal karo weyd waxaanu ugu tagnay iyada oo qabiilkii iyo corruptionkii iyo beentii meelba isla u fadhido soo hadda garmist diwaanu ku guuleysan weyn way mari weyd markay wari weydo markaa wayna tashataa labay noqoto inaad siyaasad Soomaaliyeed kaga baxdo oo tidaado Soomaaliyeed tu halwadeed ay dhaafto Soomaali soo hadda garmist oo nolosha Mareykanka ilaahay wanaajiyay ee ballaaran ee wax walba leh adalka aan soo joogay 4 sanadood in halka ku khaatumayso iyo inaan meel kale ka raadiyo danta Soomaalidu siday u hagaagiso soo dhamaad gar waxa markaa ay igu kaliftay bal inaan soo hobsado anuu waligaa Soomaaliland waan taageersanaa halkaanu isku diidanayn waxa ay ahayd bixida ya halago laakiin waxay qabsadeen iyo siday u fikireen iyo siday u dhaamaan inta kale u sameysteen anigu waligaa waan taageersanaa waan qorantahay idaacadana way ku jirtaa waa la baari karaa halkaanu isku diidanayn waxa ay ahayd u kaadiya wali rajal laga yaabaa inay jirto waddankii la isku hayay taatii waxay soo arkeen bananaay imka soo arkay yaan arkay inaanay rajal halkaa jirin iyadoo wax kale ay bedelmaan moogi sidaasan Somaliland markaa anigu u tagay iyagina markaa de inaan soo barano iyadana runtii aan ka soo arkana waan u baahday markaa waan igi tagay bishii June sanadkii 2018 ciishaan waddada ku jiray dadkii baan soo arkay caadiga maaha siyaasiinta Hargeysa cashada ku cuntay ku sheekaysata maaha dadkii caadiga ah magaalooyinkii yareenaa daabiyadii iyo baadii yaan soo maray 82 cish. De waxaan soo arkay wax dhab ah oo dad ismaamulay ya kartidu intay doontaba ah yaraato laakiin dad ismaamulay oo hamad ku jirta inay wadan dhistaan gees ilaa gees baan soo arkay taa xamar ma taalo maanta ya oo markaan ku jiray baarlamaanka in madaxtinimada raadsanayay ya magaalada Muqdisho meelo kamid ah ayaanan campaign ayaanan tagi karin oo xidna soo hadda garmis iska daa afgooye iyo jawhar iyo hadalkooga daa soo hadda sidaasay labada meelood u kala duwan yihiin marka dadka Soomaaliyeed ee ina dhageysanaya yaanay u qaadanin anigu inaan noqdo undeenin marka abtirsaday waan ogahay deenanahay qof dadka dirka la yiraahdo ka yimid waan ogahay taas tolnimay aniga ila tahay qabiil ma waa tolnimo dantooda iyo wixii wanaag ay leeyihiin iyo wixii ka maqan inaan la doono oo aan u qayliyo waa waajib hadda iyagu qabyaalad iyo foolxumo iyo corruption iyo waxa keenayaan inaan nidaaro taasi ma qabato dadka inagana inama qabato waa waajib ay igu tahay waan u taama diidanay laakiin waxaan aaminsanahay anigu Soomaalinimo iyo Islaamnimo kamaan tagin waanan aaminsanahay waxaan ka tagay sida la isku xukumo ee dowlad loo dhisto anigu waxaan arkay rajo xamar inaanay waqtigan oolin cid kaa dhageysanaysana aanay jirin soo hadda meeshuna ay dad gooniya u xidhan tahay de markaa waxaan doortay inaan dhulkii aan ka imid tago iyagii bal aan isfahamno waxay hayaan aan la eego waxaan ku biirin karaa aan ku biiriyo waxaan kritiik ku sameeyaan kulahay taasi ma socon karayse naga joojiya aan ku idhaaho iyagii markaa de sidaa dood cusubi ay noo bilaabanto waana noo bilaabantay aad iyo aadna waan isku fahamsanay aqoonyahan Soomaaliyeed ee tahay 30 sano in ka badan siyaasadda Soomaali gorfeynayso ka hadlaysay midnimada Soomaaliyana aad baa dadaal ugu gashay xilligeeda la gaari doonaa in la israaco iyo in la kala go'o baarlamaanka markaad ku biirtay si kastaba ku soo gal aqoonyahan baad ahayd ma isku dayday dadka aad aragtay ee aad ku tilmaantay dad meel qabyaaladi ka jirta inay tahay inaa adiga astaan u noqoto lagugu daydo oo aad fikirkii bedesho oo xubintii baarlamaankaaga aad joogto oo tala aad gasho oo oday tala laga qaato aad noqoto aqoonyahan aqoontiisa wax ku biiriya noqotay sidii Soomaali isugu soo celinay dadaalkeed inaad gasho ma la dhihi karaa cara aad ka qaaday inbaad ugu laabatay Soomaaliland dadku waxay isweydiiyaan professor Samatar maxal doon buu ahaa mise xil raadis buu ahaa aqoontaada baarlamaanka inaad uga faa'iideyso oo Soomaalinimadii joogtid maxaa ku diido ka hor istaagay horta arinta la yiraahdo caradu waan ogahay oo horena waan u sheego waxa weydiiyey sheekada xamar lagu sheekaysto way aan ogahay marka si kale loo macneeyin waayo ee laga baxsado su'aashay ahayd maxaa ku kalifay Samatar waa su'aashu waa weyn u carooday ma su'aasha taalla in la isweydiinay xamar la isku weydiinay waxa weey Samatar maxaa ku kalifay war qof 30 sanadood arrimaha Soomaalida xaji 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 laayay inuu maalin qura sida uga dhaqaaqo maxaa ku kalifay weey su'aashu taalla isma weydiiyay ilaa maantana cid weydiis male soo degamays waa carooday baa lagu ornaya waa dee jawaab yar oo gaaban oo markaa qofka aan u baahnay inuu ka fikiro aniga cara imay kaxayn aniga waxay kaxeeyay waxa la yiraahdo yaa yaqsi k
كلمه يا يخصي وان فيل يا انت غرمي سو هاد كل لبوت سو هاد غرمي او انا لغي كارين يا يخصي عدد في انجليزي هو انجر والعرض خطا وحوي نص ساعه بدات عرض بابايس يا يخصي سو وحوي وحي على وشاد دين كجري ايا ديبد او صبحي ديبنا انت دمبه لميد ما لغي كرت انا يا يخصي ديسكاس بالي انجليزي ايان كو سو ارك ما انت نتاغن ما أنت واحد اللي يقوله يورك اللي يسوس اللي يسينه يو تذكر حمرك الجو يسوس ينا يو واحد يقولين قبيلة دم ما أنت كحنت كوربشن كم ما أنت كحنيه سواء دكرميس دني ما دم ما أنت كحنت واحد أنا واحد كان يدي الدولة عصب حسن الشيخ ما ده حكيه أي دتك يقولي سواء دكرميس ور ور وين أي دتك هاي مركا أنا يقول بارلمان كوا واحد نوجي كرواي واحد وعي قصة يربان كوشيجي شركة لا بعد مركي لنا داري بارلمان shirki ugu horeeyay marka la isku keenay in arrimaha baarlamaanka laga hadlayo sidii madaxdi baarlamaanka loo dooran lahayd waxa ayaa iskoola booliisiga lagu qabtay waan tagay halka dhamaan iska fadhiistay dad niman bay soo ag fadhiistay xildhibaanada dhankan iyo dhankan iga xiga oo Somaliland ka yimid yaa onana soo qon bay soo ag fadhiistay ninka halkan halka iga ag fadhiya xildhibaanka halka bidixda iga xiga markaanu isbarnaynaa salaana hebel hebel baa la yidhaahay warqad buu jeebka kala soo baxay warqad way qorantay way shaabadeysantahay waa marxaati wuxuu igu yiri arkay waaqdan waan akhri wuxuu waxa ku qoran qofkaasi xildhibaankii $20,000 inuu bixiyay si kursiga ku helo looga hado wuxuu igu yiri waan reer Soomaaliland qofkaas saada garmis wuxuu igu yiri anigu waxaan halkan u imid $20,000 ee iga galay kursiga horta inaan la soo noqdo laba wixii kale aan ka heli karayeen 4 sanadood inaan ka qaato ka helo saada garmis وحاس أيان أركي إذ كهذا جاي سنة سأنا وحنا ها قفقي قرها إكو جريدة كي دورة شدة قلي مدح تني مدح كان بين كيس كم بدي جاي إن انتجو دداب إن انتجو أن دتك صو أركو أيكون نولهين دتك هل كهذا دداب جو جنا وحير با محان كور هاي سومالي لاند كي يمدو أدي أدي رولا جاي أبا بقول كي أنا لبا عم بصدع عين سو هذا جرمي لكن ودتك يجي ده سومالي وين تجي دتك كلمي تجي cid ka wareysato in igu tidaahdo maxaad ku soo aragtay dadab iyo dadkii ma jirin cid aanu ka sheekaysano shaqala aanta dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho oo qura degan bal inta kala ba dambaysay ya ee wax garanaysa ee adarkayso intelligence iyo energy ku jira laakiin albaabadu ay adduunka ka xiranta ya an cid hadalayn cidan kala sheekaysan way soo hada garmis waxan way cidan kala sheekaysan baarlamaanka hortiisa ka sheegay qadiyada Soomaaliland sida loo fahmayo in in farsamadeedii imi kala keeno soo hada garmis cid dhageysataan waa soo hada garmis waxa lagu mashquul yahay baarlamaanku mashquul ku aha dii qof qof ka duwan wajitaan laakiin the vast majority waxa loo soo galay meesha in wadanka la leeyo gilgilo waqtiga cusub laga yar faa'iideysto qof walba intuu goosan karo oo ka goosto taa walaal adiga baan ku weydiiyo dadkeena dhageysan baan weydiiyey meel caynkaas ayaa joogi kara soo bada inta leeg ya ya xajin kara waad ku hafanaysaa marka waxa ay la noqotay intay goor goor tahay aniga sidii doontaba hal la caananto hal la yiraahdo wuu cadhoode in sharafkaygana wax yaraa ka haray la baxsado soo hadda madgar dhulka rajadu ay joogtana bal indhahan ku soo qabto an eegi karo waxan la qaban karo taasuna Soomaaliland bay noqotay professor en markii campaignka lagu jiray nin walba wixii uu soo bandhigay oo qudbadiisa kamid ahaa dad badan dhageysta kamid tahay een xilligaas iyada qudbadaada waxa kamid ahayd een degmada een Soomaaliland dadka jooga iyo Soomaalida Soomaaliya in xuquuqda aad raadiso marka iyada maada aqoonsanay Soomaaliland waxaad ka soo qaadanay degmo yar oo Soomaali ka tirsan la ay tahay in xaqooda iyo xaqan si loo raadiyo loo helo qaranimo iyo wadajir Soomaaliyeed een waxaad hadda markii aad dibka aad aragtay ku laabatay Soomaaliland iyada laftirkooda maxaa culaysad kala kulantay ka Soomaaliland ahaan ha good an ku yaa in yar ku hagaajiyo Soomaaliland ma aha qayb yar oo kamid ah Soomaaliya ma aha way xiwaa waxyaabaha adigu taa uma jeedin laakiin waa waxyaabaha sheekada xamar ay ku meereysato iyo meelaha kale ee konfureed Soomaaliland waxa weeyi wadan xor ahaa oo gartay xornimadiisi inuu keeno Muqdisho ilaa walaalahoogii kale ee Soomaaliya Italian Soomaaliya degana anu labada wadan isku darno ma aha xubin xubnuhu waa waxa imi kala sii sarrafay ee Jubaland iyo Puntland iyo Maxayland iyo waxa la yidhaahdo wey runta wanaagsan tani way qorantahay taariikhdeedu jaad garmis 26kii Juun way qorantahay wadan gobolnimo qaateen waa 2 July wadan kale oo Soomaaliyeed ku soo biiray inuu yahay isagoo doonaya way qorantahay marka marnaba yaan la oran wadan qayb yar oo kamid Soomaaliya ma soo hada garmis aan jawaabteedii ku galo
أنا قلت جدا يدي سومالي لاند وحبضن بايبرت وحاي برتاي وننده هيك كوسو أرك وحاي يلا كونفور يلا أم بسومالي يلا إني أدو قد وانت توان ماش قرا إلا أي مكدورشوين لقرده ولا لا ديك وان كوسه عند وادوك ها أنت كامبين لقلو أو حزبية لقلو ده تنددك عادي جاهي دابي هذا مقالوين كأقول يا رجال يا فيلجس ك بعديها الجوج عدك أيدي بنية سواء تكرمت مال خلاه إلا ما أنت كده عادي ما جرت وأنا كده عادي دور قريب ما كانوا يسوس عطاه ما ضحى دون سلاس أي إسكوب بدله وككل يمدين كوميونتي كله ددوان سواء تكرمت مال قريه أي حيسته معها سواء تكرمت ننسى مرهونا سديت سنة ضد ما ضحكها ماشاس سمالنا ها سواء تكرمت مركها واحد صار كأنه مال دستور وياله قوانين اللي دكتي ليس لفهمي دولة دي أي كده السنة هاي راد كي جيميل والبقى وياله همد دسمو ودنا يكون جرت حد مريكن انت أنا كيمان مجال هذا عند جينا هاي سانت بول يمن يابلس وعاصمة دو أمريسوت وفتي بقى كيمت سومالي لأن ما دحدي ودنا كقار كم بدأ كيمت وزير كدول ما دحتنا ما دو أو هرصعد وحيوي مادة وح كلامه ده كي رئيس سومالي لأن أمريكن دجنا يا كندا إن لجو جوابيو إن العكس أوروريان لجو سيد سول لجو هجاجي ودده دير إبرع يعير جابس كحده وودده آدي آدي آدو دير آدنا أوحن ها مهم آدنا أوحن إن العقل الجلي حوج للجلي يا أي يا لي هل كاسانو كهدلين العقب إنه كي يبهوني ولا نجا أورورين يا دي يعني اسمها ودن أي كم التاي سو هاد جرمش دي ورع عين كاس يعرف مقدشها كصبح سو هاد جرمش وحسن صار كولا سو هاد جرمش وحاس ولي بدي دتكي أن كيم أي قبصدين ده وح حق لي يقولي إن أنت هجرت وح أنت هجرس كرنا أسي وح كلون لكن صار كي وح بدن باكديمان وح بدن أي أكديمان أو دمستين وتر وح كديمان إن لسي أتكي أو أد لوسي حجيو أو قط دير لوسي قدو إن دتكو أي وذليهين مش دتك رئيس مالي لاند بري يقلبت يا أنت دحين أي وذليهين وح يوب بانتاي إن أد لوسي عصبانيسيو waxaan ku ilaahaa halaalnimada in la sii kordhiyo halaalnimada la sii badiyo ay halaal sii noqoto ayaa loo baahay civic belonging ayaa loo baahay oo nabadgelyadu ay ku jirto oo meelaha qaar kood boogaa ka taagan oo nabadgelyadu ay wali kadee tahay oo barigu ugu horeey waxaan soo arkay ka dhiman ya waxa weeyii dhaqaale aad u daciif oo shaqala anta xamarta halkaana way taala shaqala halaanta boosaasa taala halkaana way taala waa degarmis oo dhalinyarada waliba ugu badan tahay 170 in ka badan ana shaqahays waxa haweenka ya caafimaadkooda iyo caruurta wax badan ba ka dhiman oo arkayso indhahaagu ku tusayaan anba cunto xumaan noqoto anba biyo xumaan noqoto anba caafimaad kare oo dawla aan han noqoto iyada arkaysa soo degarmis wax badan ba dhiman leadershipka iyo hoggaanka ya in kubada meel cusub oo sare laga ciyaaro Somaliland maanta waqtigeegi ba yimid soo degarmis oo la sii dadaalo marka waxyaabahaana ina intay kartayday tahay aan runta ka sheego iyagana runta aan u sheego oo hadii aanay waxa ka faa'iideysan oo ku soo noqoto bulaacadi muqdisho ka dhacaysa ay ku tolamidii ay ku soo noqoto iyaguna marka way hafan doonaan waxa yaray qabsadeena oo kala daadan marka dibadda waa la isnici marka challenge badan ayaa Soomaaliland hor yaalo taa ugu dambeysana ay tahay adduunyada siday u fahmayaan adduunyaduna iyaga ay u fahmiso umada Soomaaliyeed ee koonfur degan Soomaaliya degan wada hadalka u socda waa iska waxaan fari ka qodnayno wada hadal waxa samaa in kor loo soo qaado oo meel sare uu noqdo oo dhab ah oo quwad leh oo dood adag ah oo dabeytana marka aad aanba la isfahmo ya oo la yiraahdo bal mustaqbalkan ka wada tashano sidaynu wada noolaanayno iyo in la yiraahdo way isma fahmi karno dad walaala oo daris ah aynu noqono sidaa deetana hal isku duceeyo wada hadalkaasna wuxuu u baahan yahay xisaab cusub iyo karti cusub een Somaliland 18 May 1990 ayay waxay ku dhawaaqeen inay gooni isutaag Soomaaliland ay ka go'een Soomaalida kale waxa tiri waxay ahaayeen laba wadan oo israacay markii aanu dib u laabano taariikhda 1960-kii June calanka buluug ah ee shanta gees xidigta leh cad ay ku taal waxa laga taagay Soomaaliland maalmo yar kadib July waxaan 1960-kii waxaa hadana laga taagay koonfurta waxay ahaayeen laba gobol oo Soomaaliyeed oo waqooyi galbeed ee Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya oo Talyaani iyo Ingiriis markaa ay kala xukumeen xurriyadii markii la helay walaalahood waxay garteen inay la midoobaan wadan waxaa lagu gartaa astaan iyo calan dastuurka 1960-kii ku shaqeynayeen labadaba ay ku heshiyeen
ان مدنانتا غاركا اه ادلاد هاي سومالي لان ما انتا وحي ان من اوباهانتا هاي اني قوني اقعدو او ادنو شرحي كرتا اما داد بادانو اقوان يهانو سوماليات اي باهيدا سقبا اي ربان اني اقعدان محاد كو شرحي لهايد لاباق ودن وحالي راه ذا مركي كينيا اي سوماليو كلي مذوبان لكن وحان او ارقنا او دادك انيقا يلمدك اي انيقا بادانبا ان امد نداونا اي امن سيهين اني ايهين لاباق قبلا سوماليات هل عالانو بلوغ له هل دستور له oo heshiis isku darsan laba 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 dad oo Soomaaliyeed way ahaayeen dad Soomaaliyeed way ahaayeen laakiin de waxay ahaayeen eeg may dhici karteen hadaan ay ahaayeen laba wadan oo kala duwan hadaan ay ahaayeen de maalin qoray gobolnimada wada qaadan lahayd laakiin waa calanka waa isku hadal u kaadi eeg maalin qoray wada qaadan lahayd oo waxa loo oran lahaa maalintaas waa maalintii Italian Somaliland iyo British Somaliland waa maalintay wada xoroobeen wadan qura ay ahaayeen maalin qura ay noqon lahayd taamay ahayn soo aad garmis laba wadan oo midna British Somaliland oran jir midna Italian Somaliland oran jir baa hayd soo aad garmis hore ya de Soomaalinimada gabowday hore ma ogide la wada deganaa moog laakiin laba wadan oo isku jiray ma ahayn soo aad garmis gumaysiguna de marka sida Afrikada kalaba oo ugu dhiga qareedada ayuu ina kanay noogu dhigay soo aad garmis waxa keenay marka calanka buluuga ee xidigta cadii ay dhexda kaga taalo waxa keenay de xisbiga SYL oo dadku marka ay u hanoonsanaayeen oo la yiri ay inaynu israacno Soomaalidu isku timaado shantu inay isku yimaadaan ma aha hun Somaliland iyo Italian Somali shantu inay isku yimaadaan baa markaatina waxa ka in wadamo kala gooniya ay yihiin de xidigtan dhexdeedu shan gees bay leedahay gees qura yeelan lahayd soo dagaarmay shan gees bay leedahay shantii gees saddex ya waa kuwa iska tagay dadka garmaysta Ethiopia maxaan kuray kanlinkii shanaad sidaas ay ku dhaqaaqtay ee maanta Kenya iyo DNFD danba ma jirto sidaas ay ku dhaqaaqtay Djibouti na deewaa taa socotay wadanka noqotay jamhuuriyadda gooniga soo dadka garmaysta Somaliland xaq bay markaa u leedahay labada gees ee soo haray haday la garan weeyday oo noqotay inaanay dani ugu jirin oo ay noqotay xukuumadii intay xamar ku soo ururto inay inta kala nuugto ya ay aragtay xaq bay u leeyihiin taariikhduna xaq bay u siinaysaa inay yidhaahaan annaguna geeskii afraad hadaanu nahay waanu ka baxnay soo aad garmis cid markaa taariikh cusub intay macnayso ku soo xidhxidhi karta ma jirto soo aad garmis walaaltinimadii waliba aanu voluntarily annagu ku keenay aanu nidi waak without conditions waak waa isku darsano marka dib sidaa loo eego 40 years later or 50 years later waxa la wax qiimo loo laga hayaa ma jirto madaxtinimadii wadankuna koonfur bay gacanta u gashay soo garmis waliba aan koonfur kale ahayn laba community bay gacanta u gashay wadanka soo garmis ilaa lixdankii ya xilalku waa la qaybsaday wasaaradda arrimaha dibadda waayo taasi waa hanbo wey waa hanbo soo hadda garmis hore waanu sheegay waa hanbo soo hadda garmis in dadka reer Soomaaliland kulba wasiir al-kharijiyya iyo ra'iisul wasaare ku xigeen yar iyo waxaankaas la hoos dhigo waa hanbo waxaas waanu kayl baxnay waxaas soo hadda garmis hadii ay iman kartaa in la isku soo noqdo ya waxaanu rabnaa ya in wadanka xukuumadda aw leeyahay qayb libaaxaanu ku yeelanaan rabnaa soo dagaarmays konton sanadood baan u dul qaadanay monopoliga halka yaala dadkii reer Soomaaliland arurtii waaweynki waanu ka ilbaxnay taas dib uma soo noqonayso marka walaalaha ayaga koonfur degan intellectual scope siyaasiyiintooda bayac mushtarigoog hadday ka dhabto hay Soomaalinimo dib in loo soo nooleeyo waana xisaabta wax ka duwan miiska soo dhigan marka un bay doodi bilaabmi kartaa cusubi hadii kale hal isku duceeyo een hadda wada hadalada u socda oo u bilowday Soomaaliland iyo Soomaaliya een wax kasta dhici kara adduunyada waxa laga yaabaa een in la isfahmo la isku soo dhawaado in wada hadalkaas uu shaqeeyo mir dhalkeeno een markasta ama lagu kala tago ama lagu heshiyo maxaad is leedahay Soomaaliland ka ahan waxaasay u baahan tahay oo wada hadalka hadii uu dhab koofur ka yahay aan u baahanahay inaannu cadkaas qaadano oo aanu ku qanci karnaa inaan Soomaali iyo qaranimada Soomaaliya ee shalay aan keenay aanu maanta dib ugu soo laabano mid iyo laba excellent question horta walaal mid ogow anuu intaan ogahay weeyahay mana wadoogi wax walba si fiican laakiin intaan ogahay dadka reer Soomaaliland ee caadiga ah iyo madaxdoodaba intaan ka arkay waxa iyaga u go'an oo priority ah wadankooga inay dhistaan oo qurxiyaan oo dhaqaale iyo nabadgelyo intan ka sii ballaaran iyo dimuqraadinimo intan ka sii xariirsan oo ka gundheer iyo karti inay geliyaan ayaa iyaga priority ah waxa kaloo dhami waxa weeye secondary things laakiin su'aashaadi haddaanu soo noqdo arrintan soo noqoto waxa weeye anu horena waanu sheegay
هدي الله يسكت صون نقني أو هذا الكني ودلنا يدي مستقبل عصبة ضد سوماليا دي بيسكت صون نقدا وحجة مريدة للنقني إنيش تفكا سوح ويا لميس كضد كعلن كي وينها هي سواد الجرمس هي سومالي لأن يجوا واحد وان كقوس إنه واحد مركا وان صع ناس سفر كاسا نقلناها اللي يسكت دعي سواد الجرمس مركا عدة سوء علينا سا أرنت أورن سو ما يحصل ما هي وين سكال النقطة وين النقطة محاكو راعي دتك ولي علن كي هاي استيلا وحن مثلنا ومضى الصومالي الرودن حس الشيخين مكوي عليا هي شريف وكهري يدك هو صوص على بدي وحن نوقع العلن دونان علن كي وينها واكاس مركا أنك الصومالي ومدح وينها يد ولدي صومالي محاكو راعي وعي لورنس ريبوبليك لورنتري ويدو دو سيدا يقول لك ميان هي فكرة داي هيان هي مبدأ أي هيانا تامه وحوي وحول بين حمر لجو هيو وحول بمحانكو رهاي إن ساوت كدومينيشن كو كوهاي سواد الجرميس وانو فهمني تاس سواد الجرميس وانو قصلنا مر كانو طام مقلنا عالن كانا وحنو قاضي إن أنا كوينا لا تاي إنه بينوبي عالن كسيو بينوبي سواد الجرميس مر كهدي عالن كديب لص علني يرونا قنا يو إياك وين لجها لا إن لي مادن رأيجي إياه ذبتي إياه كرتدي إياه مسكحدي إياه مسكحدي عالن كاسي حقه أولي هاي أي بنان كوسود لجلهين وين كنا تانا أنا قوم أركي بروفيسور أدم حسن ملدي كرا دتك سومالي لان إن ووالالو عبشت بناية لكن وياي دتخن عيه والله ورن كرا عبشت وياي أرت أرنت وياي كوينت بكوس مركب أنت بدنين أركا وحي كهر لان إلا حسوقي إن دبعت اللوجيستي إن إن حسوق بعن وإن وغوي قلب ذي لكل من حلي إن حكومة ذي الحين وح سومالي كدعي ويكوين وح كدعي حلي جاس قبائل لا لسكول لاي إن ديما لسكول لاي وح والبر دبعت أكو فرت سومري هذا نقوله ولا بس عدا ما إن ملاذي كرا إن نبكو أقول بدن أي تبان عيان وح سد أوصي قطر إير مأهن لكن مهلين ضد كسب هذا أغنية والله أران كرا وأون إنتربيتيشن إن أنا جسوا حيلتها as an analyst iyo qof isku day intay taagto tahay in xaq intaad kartidaad tahay aad ku hadasho soo degarmeyst anuu soo waxan qaba arinta Soomaaliland ciyaar ma waxan qaba inay tahay arinta ugu culus ee maanta Soomaalidi Somali Republic loo jiray hortaal anigu baarlamaanka hortiisa arinta waan ka sheegay markaan aha candidate waan ka sheegay Hassan Sheikh ya waxan toddobaad ka badnayn markii la doortay ayaan u tagnay aniga دكتور علي خليف جنرال الجامعة محمد قالب معلم كيجي إسماعيل بوبا أفرتي ذا صوتك وراه هو ذا سومالي لان سواد الجرميس وراغبا سوقنا أنا وراغ ذا قري ترى أنه جين حسن الشيخ وحن ترى ذا كوني اللي بدأ أموره وجوه وين أوبا هندك دقين وحلاقة قبطة هدو علن كان الدبي هاي يد ما تحتنا ما ذي النبطاي وحوي أرنت سومالي أرنت سومالي لان لبقو ضبو كصابس كو رئيس الوزراء سومالي لان أو كرتلة إن الدك دقو ما قعدوا هدي ده وطن خلا وطن أي حد ده صار ده ما أذكر إيه أنا نقل الأوران ده هاد ده هويه ما يمكن ده نقد ما ده هويه هي كل كده إني ممكن دارود ده وين الرئاسيين رئيس الوزراء نقدان وش قدي وحاسي معهم كل هانو صار أركني إنه كم تجنوي صار ده قرر مس أو أنا وشك أنا جا حيت أكوك إن أنا كوني مجاعي إلا تتوقف يا كحولة يسي فيجي وحنا كحولة ونحن كجرين أنك سان لو قادم ده أنك وين إنه وحوضنا ها صار ده قرر مس يا نكوني وقرنتها ورقدي وانا هنا وكو واحد بدن بيكبدل الشيء كذا مغدشة دتك هل كاد دجن وطنك سوماليا دجن حمر إسكت دارولك كلو عاوي بدل هدي تاسع دعم سواد الجرميس ويا الدهارة وما يدعين سواد الجرميس مركو قرا يدع دنا واحد محمد إبراهيم عقال مركو رئيس الوزراء كها يا علي خليف يا مركو كها معن كل رئيس الوزراء سنة ذي بر عبد القاسم سواد الدولة ديس يا محمد عقال وصدق حديث النضوضة الرصاص تكسر قدي نقول دي لما دحويني عبد الرشيد على شر ماركا لو نعرفه سواد الجرميس طلبنا واحد نكون دي كوميشن ماذا حبنان أو كونفور إياه سومالي لأن لبضة بكسعوتا أو إلا دور يتبان قفة أو لميد أو لصوح ولي أو ديدة أقان لي وتاريخ ذي يقان أو يوني أني ماذا وذي جيرك آمين سن لكن كاني كرا سيدا لو فهم إيو يا أرين تقضي يد سومالي لأن نفهم كوميشن عين كاسان سمين لح بلوت هلا السم هلا السيين يا إلا سقال بلوت إن الشقة ذا سوق بطان ريكومنديشنز ها كانان أرين تأسيد اللوغل إيه هوش اللوغل لبضة سان هردو ورقد يبون نجا قاضي يا قصر كيسي لا يمكن لبرتاي أيون الصهر دقي ها ولا على يلوات ما هتسنتين وين إيجي دون هل كيبود دقي إلا ما أنت مياد مقش ورمجرو هل كي يوم بدي الدواء بليجي هل كي بالو هو يا ماشي يمكن دي ما ضحكة تارات كي هل الرهاديو أم بفايس فرزة وحاسين نغنس سؤال دقرميس كوميشن كنا مجرو
سند يو حلا مرة يا بري إن كبدن سو هذا قرمش دتك الصومالي لان مركا نورك عين كاسة وجوهر النوالا يا أنشك الشيكا عين هذا جوهر أنت محي يعني محي كسوقي ماشي عين كاسة محي كسوقي سو هذا قرمش أنا جو صدق السندات إن كبدن أيام كسو جريد معان كل هاي الدال كأودن كي إن لا يسقى أيو يرو ورو مركا إنه جو وده جرنا أيام كسو جريد هذا كمر خاطي سو هذا قرمش إلا ما أنت ولا لها كونفريد أم بقى أكاديميكس كه، أم بس يا سيد كجرا، أم ببايع مشتري كه، إليت كه، يا لامبن إليت كه، وعن كل هاي كونفرنس، سؤالك ماذا؟ ولين لا يما أردن، إلا ما أنت ده أنفردينه، لا يما أردن، ورسمت ترى أنت هالسنة أريما كسر ود الجن، ده قاشان سقى، أيه إنه هين، ما حد عيب النورهم، مجرتها، مجرتو، واحد كتوسسا، يعني سيد أن لوجو همين بقى، سومالي لان سيد أن لوجو همين، هي دتك كيمد، لأنك وحنا نهدد قبله. أيام هذا الرئيس مالنا قبنا لنا وحنا نهديك يجوه ريجو بني مقعد أيامنا نحن وانو يسوق كرسونا وحنا مركز جرناي يا تاريخ ده هرينا مركز دمات مركز ده وحي لهي نبضه يا أنك كرتيد ده وحي نقطه إن نقول لك عشانه وقت جت تاجنا يا تاريخ تاجنا وانو هلك سدا شقذا يدو قبس واقرتي إن سومالي لان أنت أنا أقول ده جلين مقدسة مركز أتكس ولا بتي إن وحنا دقيستي قط بدري مرايكن كا إن أتكره هاد ليسي waxyaabii aad xamar ku soo aragtay iyo dhibaatooyada iyo duruufaha ka jiro ee dad badan oo koofur ah waxaad moodaa inaad kalsoonidi ay ku hayeen aad ku lumisay oo ku tilmaantay meel bulaacada meel dad aan ilmo yar yar oo qaqaawan ay joogan meel qashin badan oo xashiishku dhoobay yahay dad aan nidaam dawladnimo u diyaarsanayn oo nidaamka dawladnimada wax ka aqoon ilaa xarunta madaxtooyada inaad tagtay wax ka socda meesha inaysan jirin professor wax bartaatay aqoon yahana aqoontu dadka iyada hagta een dad badan oo ku taageersana oo dhanka koofreed aha oo malaayiin ka badan oo jira ayaa nool oo qabay in aad u qalantay xilka maalinkii aad tagtay una arkay xilligaas inaad ku degdegtay oo xilli aan cod la gaar inaad tagtay meesha haboonayd laakiin maalinkaas aad ku qaldantay tagistaanka aad doorashada kaga qayb gashay ma isleedahay waxaad lumisay kalsooni fara badan oo dadka reer koofreed ay ku hayeen way suurtagali kartaa way suurtagali kartaa een wax la la yaabana ma aha سواء تجرمش، أنا جم ما دد أفلج هذه، وده أنا قد دك واحد يدي بيا إلا ما أنت يجوب يا واحد دعاء أنا قال لبع عيل باي هاي، أنت ما أنت لبع عيل أيها هي ولي هنا إيش ذي، مد واحد ويجي أرنت دك الصومالي هذا عادي جا، أي عادي جي أنا جو أينان كجر إنك عادي مني، وإنك هقروح بدن الصوم فرد هذا كس، دك عادي جا بقولك بس عشان كبدن، إيه جاجد إيه عذر كإيه شغلة أنت إيه بيا لا أنت إيه نبت جري لا أنت أي حيسته، مال والبهج وجاني. waxaan ku raay Soomaaliya koonfurnaha ugu badnaatay ya damqasho gooni ah ayaa iga haysa waa waxaan dadab u tagay weey soo aniga dadab family-gaygi ma joogto fiican tolkay ma joog soo aad garwi laakiin tolkaygi Soomaaliyeed ee Islaamka haba joog damqasho ay geys meeshan joogana waan ka hadlaa ilaa maanta soo aad garwi laakiin walaalahaygi soo ee koonfur Soomaaliyeed ee kalsoonidu ugu qabay haday kalsoonidu ahayd denin durbaanka uu u tumayay ay tahay ee aan runta u sheegayn de waxaasi kalsooni ma ahayn markii hore abana kalsooni ahayn soo aad run sheego waxa runta ka sheegta waxa jicashahay waxaana jicleen runka ma sheegtay waad iska dhaaf ama intaad u yarsan qataad iska ka talaabsan waxa ku dhibaya ee u damqanaysa runta ka sheegta soo garmays waxaan ku soo arkay maanta la iiga sheegaya maanta shalay u dambaysay halkana u dheer ka dad ugu yimaadeen ka yimid muqdisho ka yimid waxay ku leeyihiin maanta ay ka xuntahay waxaad sheegaysay maanta ay ka xuntahay qabyaaladu ka xuntahay corruption ku ka xun yahay dowlad la'aanta iyo fool xumadeedu ay ka mid tahay ilaa xad maxaan ku rahay dusha sare soo aad garmis carruurta qaawan ee maxaan ku rahay cuntaan haysa een iskuul haysanina dee adigu wax xamar waa tagtaa soo aad garmis oo deendahaaga ku macalina waa dowladnimada ujeeddadeeduba waxa weeye arrimaha caynkaas runta inta laga sheego dadana sidii wax looga qaban lahaa dadaalkayga markiiba la keeno oo loo huri lahaa karti iyo dadaal iyo maxaan ku rahay shaqo adag loo huri lahaa taasay ujeeddadeedu ahayd soo aad degnaysa anuu xamar oo qurux badan baan garanay oo markii aan camuud ka soo baxnayn xamar imid ee idaacadda ka shaqeynaya qurux badan oo nadaafadeeda iyo siday tahay iyo ilbaxnimadeedaan garanaya everybody knows qof walba uu yaqaana xamar inay baadiyowday waa la yaqaana dadkii ilbaxa ahaanba wax dhintay amba wax dhoofay amba wax dhoofay amba baabay noqdeen iyaga la lagu sheegay way baadiyowday ya ingiriiska waxa la yidhaahaa the ruralization of Muqdisho Muqdisho baadiyihii inuu liqay soo aad garmis
way soo noqon kartaa oo taariikhda Ilaahay uu bagacanta ku haya iyo dadku waxay la yimaadaan anuu waxa san runta ka sheegay waxaan runta uga sheegayna waxay ahayd waxii dhibayay oo aan u damqanayay si aan xuquuq qabto hadii kale maxaad madaxtinimo u soo doonaysaa hadaan runta ka sheegayn dhibaatada taala deetana aad inad keenayn sida looga baxay dhibaatadaas heel qarna sidaas ayaanu keenay sagaal qodob baan keenay oo arrimaha maxaan ku leeyahay Soomaaliland ay xundurta ugu jirto iyo dhaqaalaha iyo nabadgelyada ee wadanka sida kor loogu soo qaadiyo degdeg adduunyada loo afkarnay maanta adduunyada yaa afkarnaya maxaan ku leeyahay dawladda Soomaaliyeed waxa marfurta yaa afkarnaya adiga baan ku weydiin turkiga baa lagu yar ordayaa marka salaanay qolaynka turkiga wadada yareeda muqdisho ay noo yar hagaajinay soo haddii garmis warde umada Soomaalida dhibaatadeedu wadada yar ee muqdisho airport iyo isku xilaysan madaxtooyada way ka weyntay wax lagu faana waxa samaha soo haddii garmis magaalada muqdisho sidee loo soo dhisi karaa gabigeega ya wadooyinkeega oo dhan light trigeega oo dhan guriye sidee loo soo dhisi karaa waa one important piece ta wadanka ballaaran hadalkiisa daa arrimahaas aanu runta ka sheegayay ta runtuna dadka way dhibtaa waa gartay yaa laga rabaa arrimahaas oo dhan aqoonyanka adiga aad koob ku tahay dadka sugayaan hadii adiga aad inta fiirsatiri waxba lagama qaban karo kuwa adiga kula midka ay dibadaha ka wada tagaan say dib u soo noqonay oo loo nooleyn karaa oo dadku wax loogu qaban karaa su'aalahaagu waa su'aal qiimo weyn leh aad iyo aad baad u mahadsantahay and I'm delighted really su'aalahaagaas waa journalist ka aynkaas oo waliba dumarkeeni quruxda badnaaya waa masha Allah aad iyo aad baan kugu mahadnaqay aniga walaal waxay la tahay hadii aad garato mas'uuliyadaada wax badan baan ku qoray anigu dee 30 sanadood baan wax ku qoray waa la yaqaanaa buugagayga iyo articles-kayga lectureskayga waa taqaana soo aad garmis anbaha wanaagsanaadaan anbaha xumaadaan laakiin taagtayda iyo tamartayda ahayd waan keenay cilmigii research-kii qorniinkii dabeytay waxaan ku daray inaan idhaaho markii laygu yiri desamataro halkaan baad ugu professor ka too jaamacadii Mareykanka aad ka dhigaysaa halka kaalis wadankayna timaado oo dagaalka ka qayb gasho loogu jiro ummadii in la badbaadiyo weyn waan imid xisbi baanu abuurnay waa xisbiga qura ee wadanka maanta ka taagan markaana xisbiga qura waxa kale qof qof ana way kan ayaa ahayd musharaxiinta mashiga haa musharaxiinta kale soo hada garmis xisbi baanu abuur xoolaanu gelinay dadaal baanu gelinay shaqooyinka iyagii baanu ka nimid anigu waxaan xitaa baarlamaanka hortiisa ka sheegaadna waad ogtahay fulaya anigu halkan shaqo uma soo doono ilaahay wuu siiyay waxaan ku noolaadaa inta waqtigayga ka hadha soo hada garmis waxaan u yimid $1 inaad idin ku shaqeeyo saxiix de waan haystaa waxaan ku noolaadaa marka maxaan uga baahanahay masaakiinta wax og yar haystaan inaan cuno miyaan u baahanahay soo hada garmis taasan ku waxaan ku yiri 4 sanoo wax ka badan anigu madax ka noqon maayo waayo waa meesha waa la macaansadaayo wala si fadhiya waxaan filayaa xasan sheekh maanta inuu ka shaqeynayo hawsha ugu weyn uu ku jiraa ay tahay sidaad ku soo noqonaysaa soo hadii garmis waxaasa lagu jiraa in ummada la tuso waxa wax ka duwan in la tuso soo hadii siyaasadu waa inay noqoto inay adiga ku baahato inaad adigu u baahan haddii mar adigu u baahato waad xiran tahay soo hadii garmis taasna waan nimid gagadii kubada lagu ciyaaray waan nimid codkayagii waan dibnay barnaamijkayagii waan soo dejinay diyaar inaanu nahay baan yaan sheegnay waa lanala garan waayo soo hadda garmay haddii lanala garan waayo maxaa markaa dee kugu habboon bay noqonaysa dee waataan hore hadalka u bilaabo waxaan ku yidhi midi waxa weyde inaad resignation waxaan inaad iskaga wada baxda dee yaa ootidaado best waxaan wax la daaban karana maaha sidaha ku dhammaato dhulka ilaahay maxaan ku rahay jannada ka dhiga lagu nool yahayna lagu noolaado diinta caafimaad ka hadhay iyo inta maxaan ku rahay geeridu imanaysa iyo inaad tidaahdo maayana bal meel kale oo rajo ay jirto ummada Soomaalidu inuu dhaqdhaqaaqu jiriyo hor u socod inkastaba dhibaatooyin idan hayaale ma jirtaayo kale xaggee kalen tagi lah Soomaaliland bay noqoto ma ahun because nasab halkan ka imid wey yes laakiin de maaha unta taal ku eriyeysa waxaa ku eriyeysa Soomaaliland igeysa waxaan arkay meel in dhimbil yar oo maartay hilaac yar aw jirto soo hadda garmis oo hadday sii socotay sii wanaagsanaato ummada kale Soomaaliyeed meel kasta ha deganaato maaha uun Soomaaliya meel kasta ha deganaato u noqon karta hilaac iyo midal u noqon karto soo garmis oo lagu daydo dayashaduna waxa markaati ka tahay dad guula keenun baa lagu dayda waa gartay Soomaaliland waa dad ilbaxa waa dadkii Soomaali jacayl markii horeba ayagoo calankii inta ku hormaray keenay oo walaalahood ay la midoobaan gartay aqoonyahan bay leeyihiin guurti bay leeyihiin professor wax barto sidaad oo kale leeyihiin laftirkooda waa qaba ila isku tagay marka aanu ka hadalno magaalada Muqdisho tagtay waxaad ku tilmaantay in musuqmaasuq iyo corruption iyo meel adiga qabiil
mana bal dad u xiran inay tahay Soomaaliland saddex xisbi ka dhisan een saddexda xisbi waa hal qabiil saddexda nin ee madaxda ka ah een ma la dhigi karin hadii ba qabiil jiro meeshu ka aasaasmay waa iyada qabiil qabiil kama maqna Soomaaliland qofka ku jira way ka maqan tahayna daanba waxbaan u ogeyn may beeli kale adwaan ku soo wada anba waxbaan u ogeyn anba de waa hadal maxaan ku raahay iska beenaysan way kama maqna لكن وحا وي وحا اجيالا اوترناتيف كاجيالا ان لا غاد سو هذا غرميس سد هذا حزبي ددكا مخان كورا هاي سومالي لاند دغن واي اوفرنايد ان حزبيه كلا فورتان سو هذا غرميس ودي ماركا واناي فورتان لو ترتمو لكن دستور با لا دغت لي سد حزبي وح كبدن ما جرتو انو توان كورا حسنه ودي واد غرانيسا واد يرتahay لكن هذا تاريخ دو واد اخرتي wad garanaysaa waxa laga hadli jiray dhowr iyo kontan xisbi iyo xaynkaas oo qof walba xisbi la soo bax kuwa Soomaaliland degan iyo kuwa koonfur degan baysa la soo baxan taas meel ma gaariso waxa la isla gartay marka in la xiro xisbiyada la ilaa saddex xisbi soo hada garmis ay noqoto de saddexda xisbi aan ayaa tartanka marka galay soo hada garmis dadka kalena way u beelaha kale way u furnayd inay xisbi haday doonayaan inay furtaan wala ma oran ma furan kartaan xisbi soo hada garmis alternative ka qabiilka agyaala Soomaaliland wuu jiraa qabiil أجيال أولي ما فرح وجرة لكن أجيال لو حوي بسال سياسة ده دور دلني يرد أي ضد كقولت لي وح كجرة أي أي جرة أنا ده عيقان كسوارك سؤال تجرمش واتان كويري ده هدو قبيل يهدر لي هاي ماشي إساق قم بايسكلا أنه عن دبال كك قادنا إساق قم بايسكلا وح كلام مجران ده وح كوري سديت سنة دوت يا the longest serving leader of Somaliland وح هو عن سمرال عن سمرال warmiyana id evidence ka caynkaas miyana miisaan lahayn soo hada garanays marka dooda la soo saaray anuu waxaan qabaa in miisaan weyn laad waana soo noqon kartaa taas oo kale waqtiga mustaqbalka qof kale oo aan ahayn dad community gas inuu madaxweyne ka noqdo wadanka soo hada garanays laakiin marnaba waa inaan loo laga xirin albaabka dadka isaaqaa ee Soomaaliland degan xaq bay u leeyihiin ya xaq bay u leeyihiin qaarkoodna way ku soo dhididen soo hada oo dhig ba kaga soo daatay ya inay maxaan ku raahay jiraan waxaan doonaynaa inaan madax wadanka ka noqono xaq bay u leeyihiin waxa la isku leeyahay laakiin waxa weeye in miiska la soo dhigo shax xaq oo cadaalad ku dhisan oo tartanka cadaaladi in la soo dhigo Soomaaliland ilaa imika taa way ku soo dhaqantay ilaa doorashadii ugu dambeysay waa lagu soo dhaqmay ya soo dhigmay oo daah riyale waxaan 9 cod ka badnayn ayuu Axmed Maxamuud Siiraanye kaga adkaad soo dhigmay de weyno eeg mustaqbalku wuxuu yahay laakiin Soomaaliland arinta qabiilka sida iskaga ilaalinayso waxa weeye critical hadii kale wixii ay soo dhisteen iyo waxay ku hamiyeen ayaa kala daadan doona waa gartay een marar badan waxaan idaacadaha ka arkaa ama TV-yada een cabashooyinka beelaha laga tir badan yahay ee ku nool Soomaaliland inaysan ku haysanin xuquuqda ay lahaayeen een beelaha kale ee bariga Soomaaliland oo kale ee iyagana beelo degan cabashooyin ay muujinayaan oo qaar kood ay gaareen inay maamulo gaar ah ee Awdal State baan la yiraahdaa ee Maakhir State ee qaatumo kala talaax ee dhul ay ka go'een ee iyo markaad fiirisid ilbaxnimada iyo horumarka meesha ka jiro iyo sida loogu hanweynaa xisbiyada iyo nidaamka ay sameysteen ma isleedahay wali leftarkooda bisayl ma jiro ha bisayl ma jiro oo halkaan muu soo gaarin laakiin aan waxaan qabaa qeyriinka ugu weyni ما ها محاكم راه هرجيس ما وحيا لا إيو سمالي لا دابورة ما ها قيدين كوي قيدين كوا أقوى إني وحوي وحيا لا ما لها كلا يا وح أد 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 شيك تي أنا وح عود اللي يستيل اللي رام مال دسن وعلى ما تن ولي جي مارك يا دور غف بين تي صور سنة هذا الكعين كاس شيك سو هاد قرميس وحوي دتك أم بقلب بيت هاد الجنادان أم ببري هاد الجنادان أم بقبل هذا الدحيح هاد الجنادان دتك قبل هذا الدحيح الدجن يا وأنا قد دتك الدلايا إن بدن بعبنا يسوق كورن السماشن شغل الآن إيو معان كورا يا عافي مات الآن يا قون در الآن قون الآن وانو كذي ذن وحب ما عيسنه وانو عايد يسنه أوي دولة دي كورن وقبل هذا الدحيح الدجين برعها ريره هيك الدجين بربره ريره هيك الدجين أود وين الدجين سلاح لبي الدجين هرقيس جودة هيك كلوري سو هاد قرميس دات كاسي وين الله قرين سو هاد قرميس ها حقوق دود سو هاد قرميس لكن قلبات إيه بري إيه جو واحد ما أنت وحان كوراه هوري على واحد وي وحان وحيل لجوها جاي جيني خدت ده دي كان
indhukuna la yimaada dadaalkii aad kaga qayb gali lahaydeen aad ku yeelan lahaydeen waxaan ku leeyahay cod weyn oo ballaadhan inaad keentaan soo aad garmayst laakiin hadday idaan keenin oo anba aad duddaan anba maxaan ku dhahayay aad albaabada xidhaan oo dagaal iyo waxaa la galo dee ma soconayso markaa wax idinkuna waa idin burburi tan dhexana way burburi waa halkii laga soo ordayay baynu dib ugu ordi muqdisho lagaga ordayay baynu dib ugu ordi dee taasina inuun qof caqli leh anba inuun qof damqash ay ku jirtaa wuxuu maxaan ku dhahayay soo dhoweyn karo maahay waa in laga hortagaa la joojiya laakiin aan ku celiyo dowladda hargeysa maanta ka dhisan iyo kuwa soo socdaba haddii aan laga helin inay sii kordhiyaan cadaalad iyo kartida haddaanay la sii kordhin iyo visionka haddaanay sii kordhin iyaguna jilbahay ka jabi soo hadda garmaysta markaa wixii intaa loo soo dhididay ee loo soo dadaalay oo dadka qaarkood ay ugu soo dhinteen wax ayaa khasaare ku dhici soo hadda garmaysta halkaana waajib weyn ayaa yaal laakiin intaaba in laysku wada xidho oo qof dad community walba waajibkeeda ay garato laysku xidho ayaa loo baahan yahay taana waxaa dhalin karo isku keeni karo uun leadership waxaa aad u fahamtay deetana geesinimo iyo karti iyo cadaalad keenta markaanu hadda fiirino xisbiga kulmiye oo kale siilaanyo inta badan nin afrikaana markuu kursiga fadhiisto wuxuu uun jihaad u galaa sidii usoo laaban lahaa hadday waxaan tusaale usoo qaadanay xasan sheekh waxaa tiri waxaa laga yaabaa sidau kusoo noqon laha inuu kambeyn ugu jiro siilaanyo xisbigii isaga iyo waxaa isku haya iyo biixi markaad fiiriso maxaa khilaafka xisbiga kulmiye oo hadda talada haya muxuu saameyn iyo dhaawac u geysan karaa somalilan markaad fiiriso dagaalada xuduudda ka socda qaatuma oo la goonaan u go'nay isku haystaan puntland iyo somalilan iyada laftirkeeda qarash badan iyo dad badan iyo waqti badanaa galay maxaa dib u dhaca oo labadaba ka imaan kara waxa weeye horta dee isku haysashada bariga xuduudka somalilan iyo puntland waa su-aal gooniyo malaa waad ku soo celin doontaa waa inaynu halkaa ka hadalna wey laakiin tan kale ee xagga doorashada ku soo noqoshada dee xasan sheekh iyo siiraanyo axmed maxamed maxamuud labadaba distoorka u ogol inay soo noqdaan oo waa laba goor ayuu distoorku ku ogolay taasi ceeb ma waxaa ceeb ah maalintaad kursiga fadhiisato inay shaqadaad oo dhammi noqoto sidii aad dan yarna meesha uga urursan lahayd inta yaree ku ag joogtana ay u hoobsan lahaayeen waxa yaree lahayo deetana la galo khidadii hoose in la sii dhiso sida loosoo noqonayo taas ayaa foolxun laakiin distoorku wuu u dhigayaa qofku laba goor inuu soo noqdo soo hadda garmaysa marka labadooduba xaqtaa way u leeyihiin soo hadda maad garan xisbiga kulmiyey markaa noqotay xisbiga kulmiye anigu guntiisa hoose ma ogi saddexda xisbi midna kuma jiro marka waxaan ka arkayaa waa dibadda unbaan ka arkayaa warka intaan ku qaato waxa weeye waxaan filayaa xisbiga inuu leeyahay qawaaniin buu leeyahay madaxda sida loo doorto cidda dooranaysa waxaasoo dhan buu leeyahay waxay leeyihiin central committee guddi dhexe ayay leeyihiin oo laab marka dee qawaaniinta inay raacaan waa lagama maarmaan xisbiga gudihiisa dadku ay ku tartamaan madaxweynuhu monopoly uu ma lahaa maxaan kule inuu yidhaaho anigunbaa soo bixi kara ma odhan karo waan sharaxanahay wuu odhan xisbigii dee markaa inuu qofka la yidhaaho anna waan la doodayaa taas xaq buu leeyahy dee xisbigu maaha dee wax qof uu leeyahay maa saad garmaysta laakiin dee xisbiga inuu qof kale ka soo dhex baxo oo la tartamo waa caadi waana biseylka ka mid tahay ha waa biseyl ayay u baahan tahay soo adumaad gar nasiib darada ugu weyn waxay noqonaysaa xisbiga kulmiya hadday arrinta qawaaniintooda sii elbaxnimo ah u raaci waayaan oy sidaa iskaga dhammayn waayaan oy qabiilowdo oy reere hoose iyo waxaa gasho ya xisbigaas markaa dee wuu baabi nasiib wanaaguse waxa weeye dee xisbiga qura ee waddan kale ma axsaab kalea jirta afrikaas hataa kale ayay albaabka u furi doontaan hadday iyaguna la yimaadaan dee wax waxaa ka duwan oo meel sare ka eegaya markaa somalilan anugu waxaan ku yidhi waxay taagan tahay wax la yidhaaho waxa weeye meel saasay u taagan tahay waa waxa weeye tipping ba ingiriiska la yidhaha amba inay sidaa u dhacdo amba sidaa u dhacdo siday tahay un ma noqon ma joogi karayso marka inay hore u socoto oo doorashooyinkaasoo si wanaagsan loo galo oo si kulmiya si wanaagsan iskaga dhammeeya arrintaasoo dee halkaa qarannimo doodo ay socoto sidaa loo soo saara dadka iyo inay dib u dhacdo oy sii qabiilooda sii kala daadaadato halkaasay taaganta taasi waa taas arrinta xuduudka feri anigu waxaan qabaa puntland inta aan laga hadal somalilan waxbay xaq u leedahay
waxay xaq u leedahay dadka ama kama hadlayo dawladda Soomaaliland ee Hargeysa ee ka fadhidoon kama hadlayo Soomaaliland as a community ya mid bay xaq u leedahay waxay xaq u leedahay in waxa la yiraahdo Soomaaliland ay jiri jirtay xuduudna ay leedahay xaq bay u leedahay soo dad garmis wada way calaamad santahay badde soo dad maad garan Soomaaliland protectorate way calaamad santahay taasi inay ku doodo xuduudkaas xaq bay u leedahay in loo gartana xaq bay u leedahay soo dad garmis ha labadaba iyadan xaq lagu leeyahay waxa weey dadka Soomaaliland waa su'aashaadi hore dib u noqonaysa dadka Soomaaliland ku nool ee degan bariga haday inuu ka hadlayno waxay tabanayaan in la ogaado la si buuxda loo dhageysto oo la iska dhagatirin soo dad garmis si buuxda in banaanka la soo dhigo iyada oo umadoo dhami arkayso la soo dhigo iyaguna ay sheegaan waxay tabanayaan waxay tahay 1, 2, 3, 4 ay soo dhigaan soo dad garmis laga wada doodo soo dad garmis marka la garto xaq ay leeyihiin la garto soo dad laguna dhaqmo iyagana loo aqli qaliyo hadii de aanay waxay ku hadlayaan qaarkood ay tahay de wax maxaan ku dhahay aan aqliga gali karin ama fool waxaan soo gaaray barnaamijkeena marka Puntland aan waxaan qabaa Puntland inaan xaq u lahayn inay leedahay waan u leenahay goboladaas aan u leenahay xaq inaan u lahayn soo dad garmis ee ay qabiileynayso arintii yaan anagu qaba soo dad garmis laakiin dadka ku nool bariga Soomaaliland xaq ay leeyihiin dhabta ah in loo soo jeesto oo wax laga qabto dhab ah ya waxa weeye waxaan laga baxsan karin waa gartay een waxa la soo gaaray gabagabadii wareysigeena een waxa tahay aqoonyahan Soomaaliyeed in badan qurbaha ku noola aqoon leh een damac siyaasadeedna wali aanu ka dhamaan een horta deegaanada een marka aan ku hadlayno Soomaaliya aqoon inta la eegaad u lahayd koor intaad xilka ka raadsan anigu een wax badan waan ka aqaanay wax badanna kama aqoon ilaa maanta waxa waxaan aan bartay dhaqaalaha iyo siyaasadda dunida 4 digrii aan ku qaatay ma wada aqaan haddana in 3 sanadood professor ka ma wada aqaan maalin walba wax cusub ayaa ii kordha soo dad garmis marka anigu mana ma odhan karo haddana 100 sanadood dambe si noolaado Soomaali gees to gees ayaan wada aqaana oo wax walba ka aqaana ma odhan karo waxaan aqliga gali karin weey soo dad garmis laakiin da in dadaal waan keenay wax baan ka qoray in badan baan maxaan ku lahayn baaray soo dad garmis marka in igu filan waqtiga kan ontolo ku gaado raayi ku soo bandhigo waxaan qabaa inaan leeyahay laakiin wax badan baa iga dhiman oo aan u baahanahay intaan noolahay inaan sii barto in laas ras kambooni ilaa ras casayr 7 sano ka hor aad socdaal ku martay xilligii xukuumadda dhexe Soomaaliya ma jirtaa arinta maya waan tagay Kismaayo waan tagay ras kamboonina waan ku dhawaaday laakiin maan tagin waan ku dhawaaday gobollada maxaan ku lahay beerleyda waaweyn ee koonfureed ee jubbooyinkana waan maray laakiin dee si buuxda umaan marin maxay tahay ujeedada socdaalkaaga muxuu ahaa iyo qarashkaas xaguu ka socday dee waxaan ahaa waxay ahayd waxaan ahaa field work baan ku jiray markaan PhD-ga sameynayay 9 bilood baan waddanka joogay waxaan data ayaan urursanayay dee si aan buugii u qoro PhD-ga soo maad garan marka dee waan maray dhulka saasaan u maray waxaan indhaha ku hayo aad igu weynaa arrimaha dhaqaalaha iyo poverty-ga maaratay saboolnimadu intay gaarsiisan tahay dhulka beeraha sidaasaan u tageyna soo arka potential weynna way leeyihiin dhulkaas soo damaad galay wabiyaasha khaasatan galbeedka Hargeysa iyo wixii xagga ka xiga dadka Soomaalidu badan ka koofureed aad uma yaqaanaan potential weyn bay leedahay in beero wanaagsan laga beero galeyda iyo maxaan ku dhahay hadhuudhka iyo qamadiga iyo bariiska arrimo badan in laga beeri karo khudradda laga beeri karo oo dhul badan oo waxa jira durdurra marka sidaasaan u soo marayay ha Kismaayo waxaan u tagay warshadii hilibka inaan soo ogaado sadad garmis 9 bilood waxay ahayd shaqada research-ka ee aan waday ayaa meelo badan i geysay laakiin si sigib tiran ya oo coast to coast sudan Soomaaliland oo kala u maray maan saar laakiin dadka qaar waxay sheegaan waxa jira fulay xantiba mooga een professor Samatar asagoo da'yar oo xilligaas ku jira oo wadankii nabad ay tahay intaas oo waqti iyo intaas oo qarash iyo socdaal ah in markaas si ayada Mareykanka way ku soo dirsatay oo nin meel kale u shaqeynay aad ahayd waxa ga research aanu ahayn maxaa dadka fikirkaas aaminsan aad kaga jawaabi lahayd waaba wanaagsan hadii si ayadu lacag amba waqtiga ay siin lahaadan bay makaysiinays waaba wanaagsan han lahayd soo hadda garmis oo de wax badan maan ku qabsan laha laakiin taas waxba kama jiraan soo hadda maad gar de marka qofku markuu muuqdo hadalkaaga iyo magacaaga la hadiyo jeer la hadal hayo waxyaabo badan oo aan jirin oo aan run ahayn ayaa iska sameysanayaan dadku wax jirana way ku hadlayaan labadaba way jirtaa
taasi marka aniga hawl weyn oo igu haysa ma jirto aniga abahay iyo hooyaday waxay oran jireen iyo awowga iyo mucudi waxay oran jireen marka aan caruurta ahayn waxay oran jireen dad waxay ahaayeen magac kule degmada Gabile yaa ilaa 200 sanadood in ku dhaw madaxda degmadaana kamid ahaa muddo badan business ku haystay hooyaday iyo abahay labada degmooyinka dadkay ka yimaadeen labaduba soo damaad garan een marka wadadka samaroonka iyo dadka maxaa saad muuse jibraab korka la yiraahdo labadaas ayaa ahaay waa la yaqaan waxa la nagu oran jiray een hooyaday abahay iyo waayashii maxay nagu oran jireen een markaad weynaataan magacyadiina had iyo jeer hal hadal hayo waa in lagu hadal hayaa soo degarmis lagu hadal hayaana ma aha yaani dee inaad qof fool xun loo leeyahay waa qofkaas uu nacasubay marka dambe haa waa lagu iloobayaa dee oo qof xun lama hadal hayaa had iyo jeer waa lagu leeyahay wakaas waa in laydin hadal hayaa haddii laydin hadal hayaana waxay macabta marka markhaati ka tahay inaad wax noqoteen oo dadkii kale ay u macnaalo dadkii kale ay og yihiin soo hadda maad garad marka hadii Cabdi Samatar iyo Axmed Samatar iyo meelaha meelba laga sheegayo oo la hadal hayo horta aniga aabahay iyo aabahay iyo waalidkii guul bay u tahay soo maad garad anaguna dee wax hadal haystaasi sidaan uga faa'iideysanayno inuu wanaag ugu soo kordhinayno even markaanu runta qadaar ku hadlayno dee waxay tahay waajib ayay tahay marka dadka walaalaha ee Soomaaliyeed iyo ku yar iyo ku weyn waxay doonaan ha iskaga hadlaan iyagaan taa u deynina waa hadal hayntay ka mid tahay xaqna way u leeyihiin annagana sharaf bay noo tahay waa gartay een hadda waxaad u ololeynaysaa Soomaaliland iyo sidaa dib ugu dhisi lahayd in waqtigaaga inta ka dhiman iyada aad geliso een waxa hadalkaaga iiga muuqda in rajo aad ka qabin inaad dib dambe isugu soo sharaxdo een Soomaali weyn een xisbi gaar ah hadda aad ku tirsan tahayna ma ii muuqdo imaad sheegin xisbigaaga hiil qarn waa ka timid qorshahaagu muxuu yahay hadda Soomaaliland ka damacsan tahay ma oda taliya oo talada laga qaato oo nin aqoonyahana oo geed fadhiya u noqonaysa mise waxaad rabtaa inay ku soo dalbadaan oo ku sharaxaan mise adaaba xilka raba mise dar ilaahay ugu shaqeynaysaa horta anigu mid baan doonayaa walaal in ila ogaato hadal hore waxaan ku yiri siyaasadda haddaad u baahato way kuu dhammaatay oo noloshaad iyo sharafkaagi wax oo dhammay hadday ku xidhan tahay siyaasaddaad kursi doon way kuu dhammaatay waa daciif baad siyaasaddu waa inay adiga ku baahato inaad u baahan horta anigu mabdacaynkaas waan leeyahay soo aad garmays anigu mid ka tegi maayo intaan noolahayn caafimaad qabo waxaanan ka tegayn inaan academic waa kuwan buugag halkaa hudheelka aan joogo markaana dad la sheekaysan aanba hawle aanan ku jirin maqsinkayga aan isku xidhaayo research baan wadaa soo aad garamays academic noloshaydu weyn academicgaasu markuu ku soo geliyo meel aad wax ka qaban karto dadkii aad wax uga qaban karto inaad ka faa'iideyso waa lagama maarmaan aniga hunguri dambe oo igaga jira siyaasadda Muqdisho ma jiro way dhammaatay taasu soo aad garamays way dhammaatay inta tartanka ku jiraana waxba yaanay taa ka warwarin soo deganmays Axmed Samatar albaabkaas uu dhammaado uu xidhmay soo deganmays waxaan kaga soo noqdo anigu ma arkayo Soomaalilandse anigu intii taagtayda ah waxaan goostay wixii aan la qaban karo inaan la qabto dee la qabashaduna noocyo badan bay leedahay jaamacadaha la dhisi dhaqaalaha la dhisi caafimaadkaad la hagaajini administration baad la hagaajini adduunyadaad u macnayn adduunyadaad uga wakiil noqon noocyo badan bay leedahay soo dhammaad gar waxay ku dhammaan doonto waxay u taa ilaahay baa og laakiin waxay u taalaa aniga iyo Soomaaliland dee sidaanu isku fahamna dadkayga ayay u taalaa saddexdaa xisbina aanu midna ilaa iminka kuma jiro laakiin dee waan mid walba waan eegayaayo ilaan waxaan ahay qof Soomaaliland u dhashay cod baa soo socda inaan dhiibto soo degarmays codkaa ciddaan siinayo iyo saddexdaa xisbi dee waanan xisbiyadii bartaa kaan ku biiraya hadday noqoto inaan ku biiro waa inaan bartaa dariskaasaan ku jiraa iminka soo hadda garamays dee mustaqbalku wuxuu keeni doonana ilaahay iyo Soomaaliland dadkayga ayay u taalla Professor Samatar waxaan ka mid ahay dadka ku taageersan waxaan dhageystaa doodahaaga khudbadahaaga waxaan aad balaaqadaadan dadka aad u jecel oo sida af Soomaaligaaga dadka aad u deeqsiiso dad badan oo aniga ila midaana way jiraan oo ku taageersan oo aaminsan nin aqoonyahan Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed maanta ay u baahan tahay ama Soomaaliland ha joogto ama Soomaali ha joogto laga bilaabo dawladdii dhexe ee militariga ahayd ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre Cali Mahdi ha la gaaro General Ciidiid ku xiji ilaa Cabdullaahi Yuusuf Sheekh Shariif ku meel gaaradii la soo maray ilaa hadda dawladdan u dambeysay ee federaalka ah xisbigaaga xataa hiil qarno adiga aad aasaastay ka soo bilow weli ma arkin wax aad taageersan tahay markasta mucaarad baa tahay mucaaradadu ma xuma laakiin waa in wax lagu dhisaa markii wax la dhisaayo
معنى لهذا هاي قفكنا تلو كهلا دقي خاركيس وحكاء مسيهن أقانت هذه أقانت لفت كده عقلي وبعنت ألقو كبو مسكح لك ما مرة إن أدبرت هبك وحلو دميو لكن اسمه أكوجيري تسوى بين دليل كي يقولون محيه هي القرار محانو دسنا محانو دسنا هي القرار إن دد ودم بربورين يون مدح بربورين وحنو دسنا alternative إن كان alternative ما تفتح دنا تجد دي واتين ومعنى نتاس لكن حزب جوحة لوردس مبدأ إيه سنا وكجرا تاريخ ذا واحد alternative إن لكان شو هذا ماذا شريف أحمد يا مدحويني هي هون ساسن سكوس هور فريستن مقالة كولومبوس أوهايو الله يلا هم ركوا يمت وحن هور دقي سوى صوت البدويين لما كا البصة ما تروح عند دوني إنه صار أقرب أنا وأنت كولومبوس أنا تيجي الكوست أنت المقالة دي كتير كولومبوس ما نقول تي وأنا وضع الشيخ سنة هبان ونولي هاد دواد ويدين كرتان وحن صو هور دقي طلع سيد الدولة دي وقت جاوا ما دحذا كاها وحي أبا أنت هاي إنا قبطوا أفر قضبة صور وأفر تا قضبة داد كده داش وح بدن بيبدلي كرنا ويقاد الدودة أذى أنا وحي كوسين هي بق عصب بيكوسين وحن صو هور دقي وطلع وادسمه بربور اسمه حسن شيخ يا واتان كويري وانو تقنق انا واحد كم اذا حسن دت كي اي كوه شيئين يا alternative شريف دولة دي سي وحكة دوانين لك يا ايان كم اذا وانو صوّد الشقين مركانو اسنا كامبين كا وكجرا انا كجرو اول مصر انو حبين والبشاكي سنجر سادة قرميس مركي او نقضي قفكي وقص الرئيي حقا يقعدك مركي لقاد الشريف اي لا ترتمي كرا intii kale waxaan ku heshiinay in Xasan cod kala siiyo anigu waxaan ka mid ahaa baarlamaanka gudiis marqaatiyashana way nool yihiin dad qofkii u tagay dadka Cabdiwali uu nool yahay oo madaxweynaha ka buntay u tagay madaxdii kale ya ee ku jiray doorashada ee ku lahaa marka Xasan baan marka inaga inaga wakiil noqonayee Xasan hal la taageero sidaas uu Xasan Sheekh u soo baxay way intayadii kale hadan codkii ka haysan lahayn mu soo baxeen saada gamis taasimaha burburis waa taageero حسن وانا يا كوري وانا هور فريسن نا يو تدبات دبديد ايا انا هور فريسن وحن نوكي نتلوين لبا او نكوني دقار لبا دا امورون دق دق وحوقا قبو وحي هجاجين دونتا سعود كعصب يا فكرة عصب يا واقب برياء عصب واتلو بربور اسمه دا مركا هاد دي دادك الصومالي دا ايا وحاسو جيدين ايا وحاسو دان اني فهم سنين يا ملاي واحد جعل هندا انت انسكا مسنو ان ندربا قادنا يا ابي اقونته وكلب قفكي ماشي جوجا شقد لا قبرتي محمد زياد بر كلب صعب انو ان اسمين يا تاسين لا دغوم سو كورين اني ابا هي هويي تا نغوم سو كور دد كان كدشنا تا نغوم سو كور ددكي وحنا برين تا نغوم سو كورين اني غنا تاس ما قادن كر ان بروفيسور ددكا بولشه ماركاي هورمر غارتو اقونتا لا غديسا een aqoonyahan ba tahay 30 sano in ka badan jaamacad aad macallin ka ahayd mar hormuud aad ahayd mar aad waqtigaaga waxaad gelisay noloshaada inta badan wax barasho iyo tacliin een waqtina waad ku jirtaa nin weyn ba tahay ma jira wax maanta la taaban karo oo wada jirba horta wax lagu qabtaa qof kali wax ma qaban karo laakiin ka professor samatar ahaan adigu ahmed ismaaciila bulshadii soomaaliyeed ama soomaaliland haato ama soomaali ha haato ilaa hal library-ood furta ha haato hal iskuul ha haato wax macna leh oo dadkaaga ugu tagaysa macna macna noo badan buulay aniga soo gaabinaya intaynaan u gelin arimaha aan filayo su'aashaad inay ku socoto een waxaan doonayaa inaan ku sheego dagaalada ugu waaweyn ee ummadii ay gasho iyadoo waliba ogeyn waxa kamida sida isku macneeyay adduunyada isku macneeyay soo waxay tahay dhaqankeedu wuxuu yahay taariikhdeedu wuxuu yahay halka ay ku socoto inta aan maxaan ku lahay aniga iyo Cabdi Samatar professor Cabdi Samatar aanan soo gelin fiilka aanan soo gelin sida loo darso ee adduunyada ay u taqaana Soomaalidu si qoraayayd si qura oo waliba aad iyo aad kalmadda qabiilku ay miftaax u noqotay oo marka dadkii Soomaalida maskaxdooda aad loo sii geliyay ayay noqotay oo dadka anthropology-ga barta oo nin talyaaniya oo caana hanjir oo dhintay ya oo madax ka ahaa dadka afka talyaaniga ku hadla soo hadda garmis iyo IM Lewis oo dhawaan dhintay oo nin Ingiriis ah oo waddanka Ingiriiska baad professor weyn ka ah labadooduna way kala dab qaateen waxay ummada Soomaalida nolosheeda iyo taariikhdooda dhana ku soo ururiyeen ina tahay dad qabiilka diinka dhigta soo hadda garmis oo maftaaxa qoreeyay anagu waxaanu nahay Cabdi Samatar isaguna jaamacadda California Berkeley oo PG ka soo qaatay ana magaalada Denver la yiraahdo Colorado aan ka soo qaatay jaamacadii oo isaguna soo baaray anaan soo baaron isku nimid labadeed buug ugu horeeyay kii uu qoray iyo kii anigu aan qoray
إن هيد سومالي ذا تاريخ ده إذا إيو فكرة ده إذا إيو دقن كي إذا إيو مستقبل كي أنت كبل عليه. وأنا بدلني مركا. ريسيرت ما سمعنا بوقبان نقارني وأنا بدلني رأي قاس. لبا إسكول لبا فكرة ده هذا ترتمى يا مركا. أي إلا من تيجي. سواء تجرميس والله يقانا. لأن يا رب بدن أو سوماليا أي أنا صوت دبقة لو مركي هراء مال عيب كلامي مران. أم بوينا عيل كعقبيل كبيها كعبان. أنت لك تقول. أم بدينا حدمان أيانج. ما أنت والله يقانا يا واحد الله يراها في إنجليزية transformation and transformative paradigm يا رأيي يسبدل كها عن قبيلنا هاي. سواء تمر. ده أنا واحد قباطاز. pioneer هنا يتهاي وحوين أو أدي أدي وين المسك حد يومضة دلني رأي الصومالي ده الباب كان لوفر ومر كان صوت دريران يا وواحد تهاي وأدي قول جبيي قدر كي كود بناء برشدة سلوا برنا يومضة الصومالي ينجم وكو حديث هذا صور هذا ده بوق بدن بقى قنوج جامعة هذا الدنيا لو آخر استوى الصومالي ده لو بيا قانون سجوني لو أنسي ده أوراهين صوت أنا الصومالي أنا دفك كلنا الدنيا أيوب برتين تسوى حقي أقون تابلار لا بقى مروض من لكن كسر جب جبين سؤال شذا هلك وقصة عطان قرني إنها هي أنا واحد كم إذا هادت كي كغيب قال يصير اللود يصير عمود يونيفرسيتي عمود واي سكول كان كسر بحس كان دريبو هانج بورينج جامعات بالله قد يا جامعات قد تاريخ لين صوب باروي صدقني أنا ما أنا هين غف قورة عمود سمي يدد بقى يجوا وينه لكن دادت كي سكول ده علي إلا مانت يا إنا ديسنتو يا أيان كمذا حد ذا أن كل حد لي وحنا كجرنا عمود إن لقفره ونوجي هاي مدحوينها الجامعة ده ولكن سلمان أحمد قولت ووجي ونكوا هذا إن لقفره جامعة جوده هي لقفره إنستيتيود ده نيرد الصومالي ده لقبره ليدرشيب هو جانك وحويه ليدرشيب ستديس جامعة ده سلا سان وكم إذا حدت كيس كسر شقيين لصور لسه إيه مكانه وابدنا تاسيوا كوك جامعة داسونا دا واحد نشى وادي قاعدي ها وإلا واحد إلا هلكن سومريت دقن بهلك عتقت سكدة معن كرايم مقدسية يكونفري سو هذا جميل ده كش كسر بحاي هلك سي ونوكي كش قيان أم بعافي ما دم معلم واحد دونه الله طلبات أنا واحد هقف كي أبوري جورنال كقرة أكاديمية في إنجليزي قال لقو قرو وما ده كسومريت وإليه بلدان باليدا صدق هي صن سو السندوت صدق هي تمن السندوت دادي ما أنت وي كوبية دي هالكنا لغوا خصتا مجالدنا سواء تقولي حوله هي غاني كاك حوله لغوا دسا سنة دول خرج باكو بحاجة جامعة هذا أفري الله باتن جامعة دودو أدون كوا وين ومقدسه يونيفرسيتي أي كم يطاي يا عمود يونيفرسيتي أي أنكو صحيح أي أو بورد كيجا كوجر على الشيخ جامعة هذا ما ضحكة مقدسه وح كوجر محاكو راي بورك سلمان محاكو راي قولت بورك كوجر سو قرميس عشان يلا باتن جامعة دودو أدوية وين لندن يونيفرسيتي موسكو يونيفرسيتي هل كان نيروبي جامعة عدن وساس يقول حديني سو قميس سنة دول بواي صوب بحضة وحالة سمية نوح كلام ماها وإن ريسيرج لغا سمية لغا قرأ ومدى الصومالي نوع والبهان يالت سو هذا مالك تانا وان أبوري ده واحد فلا يا انت سينا لندن كاسين كرتو إن أنا كم مغنين وحق بشدة ومدى الصومالي أنت أيان جودهان كسو جبجبيني نا برنامج كنا ورئيسي قطبعتك وسيد أدرك إسن ومرتين وجوها بروفيسور أحمد إسماعيل سمتر وحن كعجم هاد علني يا بروفيسور وقتي على قالجة نسيسي يسيد أدرك برنامج كنا جل قيب قشة وأدمع سنتها مركلة كسو دو مجال نيروبي.